gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka oo ay hareero fadhiyaan gudoomiye ku-xigeenka hay'addaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan hay'addaasi oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta ay ku leedahay hay'addaasi magaalada hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen baaq ay hore ugu direen hay'adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada somaaliland baaqaasi oo ku saabsanaa in qaar ka mid a deegaanada somaaliland ay ku soo fuud laadahay biyayaraan waxaana gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka cabdikariin axmed maxamed xinif oo warbaahinta la hadlay uu sheegay hay'adihii ka soo jawaabay iyo sidoo kale goobaha la gaarsiin doono biyaha ay ugu tala galeen hay'adihii ka soo jawaabay baaqiya hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka somaaliland ay u dirtay cabdikariin axmed maxamed xinif oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi waxaana soo jawaab la soo siiyey waanuma halkan uga mahadnaqaya shan hay-adood oo qaar caalamiya iyo qaar waddaniyaba isugu jira hay-adda la yidho a r c oo ugu horreysay waxay ku baaqday 50 booyadood n r c waxay ku baaqday 150 booyadood care international 108 booyadood iyo hay-adda maxalliga c c b r s oo $5,000 iyadu bixisay waxaanu hay-adaha isla eegnay dhulka ugu daran ee biyola-aantu hadda ay ka jirtay kaabamka barakacyaasha ah waanu doonayna inay gaadhsiiyaan qaarkoodna la gaadhsiiyay qaarkoodna imika ay wadaan hay-adda care international waxa ay 108 booyadood waxaanu u qaybinay oo ay hadda hawsha socotaa 40 booyadood waa igu tala gashay gobolka saraar degmada caynabo barakacyaasha degan oo aada u fara badan oo ay socdaan muddo 6 wiiga inay gacanta ku hayaan timoley oo gobolka sool ka mid ah 18 booyadood dhagax iska rog oo gobolka sool ka mid a 18 booyadood iyo maraarey oo ka mid a gobolka sool 18 booyadood 108 booyadood waxaa hadda qaybinaya oo ay socotaa hawshii hay-adda care international hay-adda n r c oo 108 booyadood iyana diyaarisay 35 booyadood meesha la yidho darara weyne ee gobolka sanaan ka mid ah 20 booyadood ceelif weyn 25 booyadood gar adag intaasi hadda way socotaa subaxaan aan wada hadlayno way socotaa biyina hadda gacantaa lagu haya oo la qaybinaya meelaha u qorshaysan inay yara maanta iyo beri bilaabaan waxaa ka mid a gobolka saraar wadaamagoo oo 10 booyadooda sool guumeys 14 booyadooda canjiid kabaalka xargiga oog iyo kalabayd oo iyana sool iyo saraar isugu jira waa 110 booyadood hay-adda n r c iyagana ay qaybinayso qaarkoodna waddo kuwa kalena ay gacanta ku hayso oo diyaarisay hay-adda a r c 10 booyadood 20 booyadood meesha lalo fadhigaab ee gobolka sanaa ka mid ah bay u diyaarisay inay hadda geyso 15 booyadoodna meesha lalo gebagebo ee gobolka tugdheer ka mid a bay u diyaarisay 15 booyadoodna meesha la yidhaho mandheera ee gobolka saaxil ka mid ah bay iyana u diyaarisay markaan isu geyno waa 308 booyadood dadka ka faa'iidaysanayaan ku talagalayna waxa weeyaan 10,150 qoys cabdikariin axmed maxamed xinif gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka somaaliland ayaa waxa uu baaq u diray gudoomiyaasha gobollada gudoomiyaasha degmada iyo isuduwayaasha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha ee deegaanadaasi u jooga inay la shaqeeyaan hay-adaha deegaanadaasi ka wada biyo qaybinta gudoomiyaha oo ka hadlaya ayaa wax socodsiinaya oo ka codsanayna gudoomiyaasha gobollada iyo gudoomiyaasha degmooyinka iyo isuduwayaasha hay-adda gobollada inay hay-adaha la shaqeeyaan hawshana u fududeeyaan lana qabtaan wixii ay uga baahdaanna ay la qabtaan kuna ilaaliyaan biyahaasi sidii loogu talagalay inay u baxayaan iyana ay ku ilaaliyaan
gabagabadii cabdikariin axmed maxamed xinif gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka somalilan ayaa waxa uu baaq u diray hay-adihii aan ka soo jawaabin baaq ay hore ugu dirtay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. cabdikariin axmed maxamed xinif oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: aan ku darayaa hay-adaha intaan idaamika soo jawaabin, waxaanu jeclahay inay jawaab kasoo bixiso baaqayagii. Waxaanu kaloo jecel lahay oo codsanaynaa haddii laga fursan wara aynu hay-adaha farayna in ciddii doonaysa inay biyo qaybiso ay halkan nagu soo maraan si aanu isla qorshayno meelaha la geynayo oo aanay meelo hore oo biyo la geynin ugu celcelin, iyadoo ay jiraan meelo aan cidi ka warhayn oo kale ama cidi tegin oo kale ayaanu ka codsanaynaa. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.